السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو الوضع؟ إثيوبيا يا تابات. ما يقعنا ده كسم أي شو؟ إثيوبيا مو على إيرادين إذا قنيم. أنا موحنا مودياً ده كهوس لو رمك أحمر الله يركان. بينسو. يا. شو الوضع؟ فرق الدم بآخر إذا أفريقيا سومالي بين بيسوف شكتي يا بين بيسوف شكتي سومالي بعد السلام كل يوم لو بغل انت تقاري سامن سوية وحير بارين روينا لنكو آخرية ما انت عندنا مصر غضاني لكن اخبارتا انك لغاضانا انها أن واني واني سبلي تقرين إنها هدي الله إذن وعواب السلام مع السيد سيدة دي وارن سير ما ويرني أفارتو هاي دمي صدتك الصومالية وحان لي يابانا يانو وحان لي يابانا هاي أو آن لي يابانا waddan waxa la leeyahay Soomaaliya la yiraahdo xoraajooga dad baa iska maamulanaya waddanka waxa la leeyahay baarlamaan buuray waxay leeyihiin laba golaal la dhaha macnaha ay qabanayaan anigu ma aan garanayn dawladda Soomaaliya madax banaanideeda iyo sharciyadeeda iyo constitution waddanku dhisay hadeen ilaalinayeen baarlamaanku waxay qabtaan waa law decision maker Soomaa waxay qabtaan sharci waddanka inay ilaaliyaan ma Allah maxaa Soomaali khasaare haysta ya Somali حق سارة هيست يا إثيوبيان إيه واحد كذا فوضى هدي لوايو هبلا حالة دين روار دو وراري وي يا واو دو وراري نينكي خلاك وين هيرك وارد هاي هذا دي ما نسينا هذا هيرك ولا يسكت وياك بني مو وارد لشو حمارة ويا قبطة بل واحد إيش شيء جيسان أو Somali يقدر دعي عنا إنسان وأنت مرح وين ويا إلي دهين dadka Soomaaliyeed ay isagu u madaxweynaha u yahay ninka kolba qolay iyo gurmada dhahay marada tuuraya calalada dhiganaya talaay Djibouti ay talaay Ethiopiaano talaa Wandisaw talaay UN ay kharbayt damirka iyo dhalashada hanka iyo kartida qofka binaadamka Ilaahay baa galiyay wiil kulleeg dadka adigu aad xukunta Soomaalida kula ah markaad adeegsanayso adigu raad halka keen weeyda ka waran ya waxaa ka tanbalisay in saayidka wixii kaga jiray in saayidka wixii kaga jiray yaa wiilka caawuda ka yimid caawuda wiilka ka yimid mareexaan waan kala saarayaa mareexaanka gado waa nimanka Jubaland maamulan haya haysta maamulka ku jira dawladda wax ka dhistay madaxda kule 19ka baarlamaanka ku dhex wiilasha ka yimid caawuda waa qoolahu uu dilay qoolaha ku dhintay qoolahu ku dhintay halo sheego kismaaye inaynaan ahayn dadka jooga inaynaan ahayn kuwo loo yeeriyo kuwa Ethiopianka markay arkaan hoos foorarsada halo sheego inay yihiin kuwo xale halo sheego nin aan axmaar aqoonin inay yihiin halkan inay ku jireen badan waxaan adeerayni nin aan ogaadeen ahayn axmaar kir ku dhig kara ma jir soo dhin shalayna waalid la ogaada ya mid maxaa ugu dambeeyay buu ka la sii wadaa ugu dambeeyay يا ويلشك اسمها يتشوغا مع امبرح وينو هذا انا يرى هين دادك احمار الهوس فورر صدا اي اسو تشودا اي تو بيانك اللو عبسي يا الله شاك ويلك مريحانة مريحانة ودنديم هاي ويلك حوكا يقول لها عناية تماها بلوكادا عليها ريد ديني الله شاك محمود كرير عامير او مغاشي بارود يا لابن الوخي ورفاها قبا يقول ننتريي انا والله انا قسلي والله مودي وايل كعديس بيو نينكي يا ساك بلان بلاي اي تولاي اي با كدعدي يا يون ولادك حمايه دايبر كقبي اي يون تا هاي الا قالوا مركا اي استرايس كو سو دحو ودمدودا يي خضار وسو دونتار يي حيبا سوماليه كو راحيستان kii hore sidii si baan ku caydhinaynaa baa la yidhi hadii kale nala safo
markii uu Jubbaland u yimid dhageysta Jubbaland markuu yimid ee uu lahaa UN baaraha oo doorashada dib loo dhigo iyagu sharciga ay marayeen because way isku kalsoon yihiin waxay og yihiin inay inuu xog wax kaga qaadi kan shambari baad dib kugu dhignay baa la yiri markuu dhaqaaqay sawir shirqool buu ahaa doorashada dib noogu soo dhig baa la yiri UN baaraha oo dad baaru dhaxayaa buu leeyahay abaagi dheberka qabe ingiriiska ahaa oo adduunka wax la arka gaalna ingiriis baan ugu dhabaa shirqool buu ahaa doorashada dib noogu soo dhig baa la yiri laakiin da Jubbaland kalsooni bay isku qabtaa inta dib loogu dhigay baa la yidhi bal cirka waxaad haysaa soo dumiya cirka waxaad keeni kartaan maca UNT-na jawaabtay ka bixiya warqadana waad aragtay inuu soo qoray kii dheberka qabay ingiriiska ahaa ee dhuusadu soo dhaafaysay ya carni soomaali ah oon ogaadeen ahayn maamulada soomaaliya ku soo cilmiqaata oo Itoobiya nin inta loo soo diro aan kir baa lagu yidhi waddankan annaga iskale aduna nagu maamuli kartaa hawshanada ma geli kartid aad yidhi oon ogaadeen ahayn carkeena soomaaliya ma keeni kartaan waxay keeni kara ma jiro buldan somalilan kulligii waad u kala dhuumataan Itoobiyaanka markuu halin idin yimaadana io shigeetaayo ba dhadaan waxaa la yaabanahay hanka waxaa idinka qaaday ninka adiga ku imanaya nin xun oo adiga kaa liita oo gaal ah oo injir leh oo af khulmuunan rumeeya nin oo kaadida isku sii daaya inuu yahay kalsoonidi baa ilaha idinka qaaday kalsoonida aleyahay idin baro laakiin wiilasha kismaaya jooga inayna ahayn Itoobiyaan wiilan u joojinaya anaa idiin sheegayaa dhagihiinna fura anaa idiin sheegahaya haddii lagu yidhi dowlad soomaaliyeed baan xukumaa ii gurmada axmed macnaha ay ku salaysan tahay aniga dadka soomaaliyeed ii bedelo ii weeraara macnaha ay ku salaysan tahay iyaga weyka which kind of government ah maxay tahay dowladnimadaasu maxay tahay waa kind of bullshit wey markaasaad baarlamaan baan nahay xildhibaanaan nahay dalkiina iyo waddankiina iyo waxaa tiin baa difaacan laadiin ka warraba marka markaasaad aniga waxaad ii sheegaysaa soomaali baan ahay oo dowlad baan ahay baad ii sheegaysaa ambaloga kanayso ambaloga anigu wixii caytame ee dhiig ugu karahay waa ambaloga isu kan aan ku qabteen kan kada orodada orod raac kii xumaay xaarka timaha burkada alaa orod raac anaa ku aqaana jawaabtaada waxaa dhacay aradii sheega marka shalay qorshihii kii u antaahaa uu dib ugu dhigaya arrinta waxay ahayd ee ulahaa doorashada dib noogu dhiga ilaa Jubbaland niman isku kalsoon baa waa yahay bay dhahaan waxay ahayd in ciidama la keeno nimar saraakiil Itoobiyaana ka horeeyey Jubbaland la weeraro axmed madoobe iyo ciidankiisu lagoon bay gaadheen ninka ugu dambeeya inta uu dhimanaya kismaayo uu ku dagaalamayaan Itoobiyaan baatriye ilaah u maraykan muhiimaadda hadda maraykankaa jooga muhiimaadda anaa runta idiin sheegayay xaalay bay kenyaatigii la hadleen waxay dhaheen airbootka inaan nimaadnaan rabnaa qayb noo baneeya waxaa la yidhi seedu imanaysaan soo sektar baa tiin annaga noos fadhiya sektarka Jubbaland annaga xukumna halkiina ku ekaada qoladii kenya waxay la hadleen qoladii muqdisho kii u joogay umsamta waxaa la yidhi waxaas iyo dhaqdhaqaaqaasi wadaan maya ma yeeli karaan annaga la hadlayna iyagaana ka dambeeya uga wada qoladii Jubbaland baa arrintii loo sheegay waxay dhaheen qoladiina kenya iyo qoladiina Itoobiyaanka xerada uu degan yahay ninkii ka soo baxa seeftigiisa we are not responsible ciidamada Jubbaland baa magaalada nabadgelyada ilaalinaya ni walaa bartaa fadhida dhaafi xaalay saasaa lagu kala beriyey maxaa dhacaysaaka talaayay jabuutiyay Itoobiyaay kii xumaay soo gacanta saa utuuraaya timaha bulkada alahaa ilan insaydka waxaa kaga jiraa ka badane diyaarad ciidama Itoobiyaana wada iyo saraakiil Itoobiyaana baa inay kasoo degta dabcada hawada laga celiyay kismaayo saaka cagaha haddaad soo dhigto lagu dhalanaya baa lagu yidhi qoryihii loogu talagalay lidka diyaaradahana airbootka yaalaan araurta kuu sheegahaye ma ku dhiiran kartaa marka adugu madaxweyne soomaaliyeed baan ahay inaad adugu isku kalsoonaato ood adugu wax samaysa ma ku dhiiran kartaa wareegaysa meelaha qarafaysa marka Itoobiyaanka waa laga celiyay kismaayo saaka wiilasha jooga 10,000 oo wiil baa jooga hubkiidu u dhammaystiran yahay diyaar waxay u yihiin ninka ugu dambeeya Itoobiyaan baad sheegaye hadduu maray ka yimaado inay kismaayo ku dhintaan landeera landeera dhale anu maana sodaanta keena halkan inagoo joognaan idin idhi xaafadda inaan ahayn oo ku ridi kara axmaal axmed ma jiro soo idin madhin shariif sakiima inta loo tagay la yidhi saaxiib isbedel wiil xun oo af qurmuun oo dixiraafka kule oo axmaal ay duu tagay
مركز سواء عير اسكه ولا علي حنكي بأي لايكا قادة سومالي باتهاي أدو سومالي أبا ديتوبيان بريسا ورنات باردين سلام هيا انتا سربين عندنا بديت كرأيو كسمايو ساكا عيدا مدى تشوب اللان خبيستا ديال المدارشادة بعسين تكور رسلني كي بادر والا دلعنا يا ساب مكوة توقتاها كحوكا يافكا والا دهالا ساكا وقصوا بين نفتي قبحلا يوتيوب قعيسو قلين حدو قاله مدعوينا وقتي قسير لماضي هايزي سودي وانقل يو إلا دقا ما دونتي بعضا هيد با إلا دقا هاي سودي وانقل يوري طورشادة مالكا لوكا لسمران حدو قو يادر كدون تجب اللان إنا كندح كلو ميسا تادقو أو أشقين هي عادو ينكالي مالكا سيدوسر كدون نهدي الله يا هنقوريقا هدي آده آده إدهن سلامو كسو بحيادر أنا أكون شيء حبلها ديك راح لنا تارجة كوكوبة وادي أنا أقول شيء جاي هذي حبلها ديك اسمعيك كقرا حدو عينا كتشوف الله وحال الروائر حبت الريدان لكن مريدة هيان لكن هدي أي حبض قرا حدو أي برا كم ملك جاردو أو أم السمية قشن كل شيء جاي حبض يشوف الله يدعم مرتو إيش بيرتدي ذلك اللي قلت لكم هذي قوم ويوه الرجال أنا أقول شيء جاي هذا وقدام بعد هاي طال بعد هاي عباد ينعنا حدو والله يمنع أراد بني سلام هيا مسوق برا إن هذا ديال روتين لا وقف أما صدق وقف سوق من كرا صدق وقف أما لا وقف سوق من كرا أخبار قف كي نقول دام هيا أكله كسمايا ويه تارجتك أنا ديش شيء قارو يا لباح لما تابت هذا لباح لسه ما تابت كونستيوشن كي الشرعية دولة الصومالية يكون لسنتها فرماش مش كل شيء قاعد يلوه أيو نكير روب برا الكو هذا يلا نرى نكيا أما رجس كعيرين كرا نكاب بسوا هلاية جان سوا قبطا إبراهيم قربي إبراهيم قربي وقبسو إبراهيم قربي وقبسو وچير هوس من كمار دورو وإذا نقولين بلشا كسو چيني أحمارة دو هوس كمار دورو بلعوين أنا هايو أحمارة دابر يا هيا أنا ومن نقارنو أذيك أنا كمان نقارنو أحمارة من نقارنو إبراهيم قربي هو كاقو أي قبسي سوا قباتري وأنا قبسي ويدي عبد النور صالح عبد النور صالح نيك اللي نادو قبس عبد النور صالح عبد النور صالح قبسه عبد النور صالح عبد النور صالح قبسه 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 صاحب سوق باتري بال قبسه عبد النور صالح سوق بعد دواء يعني سبب كسر وقت يعني قاضي سب قرار يعني كم سوق بعدنا يمر طبي سوق بعدنا لا هذا قربي وقبل سنة وايد قربي سوق بعدنا لا هذا يعني ميارو خميارو خسرنا سوق بعدين تونا يجي مباراة نو قراي garab iyo qabso wayaan oo soo qabanayo qof oo qofka aru charge ba ku xisaabtamaya soo qabanay saaxib qofki qabso wayaan oo kuma noqonayo warkeeke oo mursalo bal qabso keeko muru yahay magac aan koko oo war wax aro koko ko mursal qabso waraad waqtiga ka faa'iideystay waqtiga aan naga qaadin inaan soo qabayntaan dadhaane السلام عليكم ورما هذاش السلام عليكم عليكم السلام هذا نلقى دار نلقى دار قبلني ka baaqis ka gamark waa hadli waa ninkaas shaakir sharif ninka la yiraahdo qabso shaakir sharif ninka la yiraahdo qabso kaamirad waa ka ku qaban laadahay adigana imood saarina aadan ee bal qabso saarina aadan ee qabso dadku soo qabay maxay u dhaanaa deer qabsanay baa
والعناد ما خص بيسبالك سواق بتهدينا عطات سواق بدنا هذا. السلام عليكم. ألو. السلام عليكم. عليكم السلام. سيدة دي هذا المسوق هي بحالها مسدة وهذه وسط الله يا. سيدة سيدة هذا اللي هذا المسوق هي. في فاح من مدر. ما أنت كلي أوصك. أي أو هذين أهلان ديرا إتوبيان كان لقع عيدي ماشي لقع عيدي ربوتك كورا ساك أبا نغفر حسنة وتاقر سنة هاي هذا روح وي اسمعي لقو مسو دك دقو سمتعان ببية ببية فرباتشي قرنك يا فقر قشنك ووط هلا بوفي أعمال له هنا لأنا هلو قدر أصوما كولي كولي يانا كلا ريغن دبا دلي فودن فتوها لغا كبير قميت هنا دبا دلين دبا هل باقو سلامينا باقو ما صدق هيا لنبا اوكي كما سوقب ري عبدالنور صارحكم واسو عني وليقى قف آن شارس على حربية قبصو هباية قبصو واسر عادة دي بالله شوية هباية وحباها قبن هباء علي حربية قبصو قبصو كابر ادوا كابر انت يا ديقان أنا وقف عن مر شهر سيء مر لباتين مهاي محمد عويل وقبصه محمد عويل أيدينا ويسوق وحي يسوق أيدينا أيدينا وحي يقجر أيدينا وحي يقجر أيدينا وقبصه اسمع يا وحي كنا عنا لا نقدر بقى أيدينا وقبصه اسمع يا شوكتين نقدر بقى السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدا سيدا أيدينا وكر كان كذب مكوج شرني الله الله في أربعين وقعد بس سيدا بل. واللي ما حماسه فدي سات هاي. إلى الحمد لله كسمايو حالا يور كان كوش هاي حقالنا راهي سماد وقانين. نن ortaad baan idin salaamayaa dhamaan inta sifiyan aadoo weyn waa tuma aan tahay sifiyan aan meeshan jibilaan baa la dhahaa meeshan jibilaan baa la dhahaa dad xabashida wajiga hoos uga foorariyo ma joogo sifiyan dad xabashidu ka gabataa jooga sifiyan aan tabarta isku dayga iyo ninka hoos inuu tabarta sa yaqaanaa fiican أنا أقول ناسين قل يرى فاتحة كتب ما معين أود بأن قصوا قال إلهي بأنا ما داس قال سفعل أن إشكو ديك استوى عددكو يا سميان عما إشكو ديك استوى نلوي مدنا وحانا إددك أبر بردقة يا ديار نوا سفعل مرقا وحانو شيريا إنت فرماتيو حبشيو أرميو قوتين تدور ديسا ناسين قسمايا الله يحكوسو كرام بيلنا إنا مغلا هذا الكيغا okay inta ay kaadi inta markaa ay kaadiso taa ana ka hadlayo waa xaqiiq maxaa ka dhacay kismaayo saaka kadda bagay wal ila xalay waxa ka dhacay maanta markaa ila ii kaadi ila xalay warkii ahaa kismaayo maadaama oo joogtay inta noo soo bilowday naga dabagay waxa jiray aan ku bilaabay horta نمان كان يتوبيان كهورتا واحس كده اگر بلانو لكن سي بدا دو حدد توقم سوهادان سيفي عم ساكا ارن بادي شرطي ارن تي وان دابا قالي نمان كي واس قريانا واح إلا مركي اب اسواو عضي إلا يلغي سو قاني اللي حصا واحي بناكا كان سيدن مو سنشرين سيفي عم مركا saacada kadib waxay sameeyeen inay gaari tiknika oo gaari suwa iyo gaari kaleeto oo beeba iyo gaari yar iyo gaari kaleeto oo afna baalkiya uraala ay soo qaataan la imaadaan garoonka wiilashii garoonka joogay iriday ka istaageen waxay dhaheen ma garaysaana dib u noqda gaadiidkay kasoo degeena waa u imaadeen waxay dhaheen araada nooga soo degayso la soo degi rabnaa yaa xarnaa inaan garoonka galno waa garta magalaysaan baa lagu
sharci ma ogola sharci wana sababto ethiopian waxaa laga mamnuucay iyagoo technica wata inay garoonka yimaadaan adugu in badan bay iska taagnaayeen markii dambeeta gawaadhidii kale way soo noqotay hal gaadhi oo ciidan 12 ina saaran yahay iyo gaadhi yar oo aanu malayn muxuu ama garanaya ayaa meesha taagnaa labadiina ood sawirka ku arki kartaa wiilka askariga ee taagan sawirka gadaashiisa labada gaadhi ee meesha taagan baa meesha lagaga tegay waan arkay waxaa lagu yidhi wax diyaarada oo garoonkan kasoo degaysa totali ma jira meeshiina iskaga noqda nimankii sida bay kusoo tageen wax kaleeto oo meesha ka dhacayna ma jiro laakiin dee isku daygoodaa tabartoodaaba intaaba okay su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ma diyaarad baa saaka laga celiyey magaa kismaayo dekadeeda airbotka u iman lahayd diyaarad ay iyagu rabeen inay u imaata ayaa jirtay waan gartay diyaaradda ilaa hadda lama xaqiijin karo wixii saara dee wixii iska beena waa meesheeda waan gartay laakiin waa la celiyey diyaaradda totaliba meesha kama soo degaysa baa la yidhi diyaaradda waxaa loo badinayay inay ciidan u waday mar waxaa la leeyahay dawey waday ciidamadii awal horeba garoonka ka howlgeli jiray oo banaan ka dhiganaana kulli garoonka waa lagu sii daayay jubbaland jubbaland waa garta oo garoonkay joogaan dee awal horeba way joogeen ciidanku markii horeeta way sii deganaayeen sifian marka niow diyaaraddaas hadda bay dhabay ka digtay alaa iyo xaal waa gartay dama garanee waxay samayn doonaan doorashada intay sadexina bay rabaana inay khalkhal geliyaan taana wax suurtoobaya maaha okay ma laga yaabaa xagga bay dhabay inay xaggaa ciidamo kasoo gudbaan oo xagga ethiopiaanku ka soo qaadaan oo al-shabaab iyo xaggaa soo maraan taasi waa riyo riyo wey waxaasi waa riyo maalmeed aniguba waan ku riyoon karaa aniga madaxweynaha soomaaliya okay isuambaloga qofkana isu waxa yiri isu oo in way dambaysaada naagtantada haysa meesha ee caytamaysa ambologa isu ambologa daqadda ka saaray may maqashaa aada weyn maxaa idiin qorshaysan idinka hadda jubbaland ahaan doorashada inta ka horreysa in laydan qasa haddii lagu talagashan yahay isagiise ilaa jabuuti buu soo ordahayay xaggee buu u socdaa oo miyuu waashay horta ninkani waa mar waa dhegaysatay ama malan hadalladiisa dee ruux hadal fayow maskax fayow ninkan inaysa ku jirin baaan filaya anigu sababta waxaad ka dareemi kartaa labada erey ee isku xigta midna isagaa nafihiisa been ka sheegaya midna dadkuu beenu sheegaya bal u fiirsa hadaladiisa mar wuxuu ku dhihi haddaan waddanka nabad ka dhiway gaari dabadii ku xig marna wuxuu ku dhihi ethiopia col baan la nahaya wadad joogadkeena dhameeya hadalkiisa ku xigeyna ethiopia waa walaaladeeno aabbaheen bay dhaleen buu ku dhihi anuu ninku marka waan fahmi waayo walaashii baa noo sheegtay laakiin waan garan weynay walaashii hadda ogaadeen waa qaxootiday haysaa oo dhalashadu ciyaar ma aha waa ishayn weyday markii walaalkeed wadnaha lagu dhuftay wixii aynu akhriyaysa waxba kama jira walaashii meelaha facebook ay dhex ordaysaa iyada lafikeedi hadalka walaalka dhegaysada waa halka hadalkiisa dhegaysada cid kale ha dhegaysanin intay wixii farmaajo laga duubay dib usoo download garaysa ha dhegaysato iyadaaba nici doontee aad baan kuu salaamahayaa laakiin latest informationka soo kordha inaan kaa xogaansanahay ogow akhbaar aada ogoy maan kuu sheegay xalay jubbaland aniga warkoo dhan baa igu soo dhaco ma garatay kasta wuu shaqeeyaa inow qaabkaadu shaqeyna sanadi dadkan dalkaagii dadkaagii baa jooga aad oo weyn isoo abdeed garee wixii soo kordha qoraal igu soo gudbiniyo saacad kasta iyo any time salaam aleykum ninkaasu ninka ismaayo jooga buu ahaa jubbaland maamulkeeda ka mid ah aidin baa la dhahay aidin aidinta ma taqaanaan hayra gabdhaha anugu waan baloogaa qofkii caytamo cidii dooniba ha ahaadeen laakiin anigu qofna ilacaya ma rabo okay
yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa okay waa idin fasaxayaa intaasaan rabnay inaan isku abdeed garanno wax kasta oo soo kordha halkanaan idin fadhiya laakiin ogaada ethoobiyaan iyo qashin iyo afguduud iyo xaarmaajo iyo waxaa yaacahay ee meelaha yaacaya cuqdadaysan agtannada waxba kama aha saddex waddan ninkan majoritykahin baa yay doontu qaadi doontaa haddii alleh ma aad baa idin salaamaya asalaamu calaykum